بسم الله الرحمن الرحيم. هذا اسمي ديسان حولم حول أمسيني ترين وين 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 اللي جلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدنيان مرويين دانيارو سحاتي ولا لهي والدينتي أبلا والدينتي أبلا هوياتي عفلا ما شاء الله هويات بلا عليها أبلا بلا عليها أصحاب بلا عليها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا آدي آدي كفر أحسني kulum kan qurux dhameeran walaalaha Soomaaliyeed oo maanta meeshan ku qaban qabay, laakiin runtii xanaaq weyn ay ku jiraa, xanaaq weyn oo weyn oo weyn ay ku dhex jirtaa. Xanaaqaasna wuxuu yahay anaga saa u badan, anaga saas ku jecel, anaga saas ku aaminaad badan, maxaana ka muuqan waayay magaalada? ana waxaa huba walaalayaal, saan haddaas ku aaminaadkan haddaas siino, sinaankan haddaa badino, kulitaankan haddaa badino, haddaa badino inaas la hadalno, ana waxaa huba wax weyn baa dhammaad waxna maya wax ka weyn insha allah inaan ku guulaysan doona ane horta waa ka huba. Maantana waxaa la dhahayay xildhibaan maxamuud maxamed salaad, ana waxaa huba aniga inta qaban kari waa qabtay, in ka badna waa qaban doona insha allah. Laakiin anigu waxaa huba hamigeygi bes inuu ahayn inaan baarlamaan galo, hamigeygi wuxuu yahay inaa tusaale dhalinyarada Soomaaliyeed inaa u noqdo. Hamigeygi wuxuu yahay inaa dadkeygii mideeyo. walaalayaal, siyaasadda waa tartan, mar waa lagu guuleystaa marna waa la kaa badiyaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye tartankaas inaan galno, tartankaas inaan isku dayno, tartankaasna inaan iskaasano. ana waxaan huba haddaa waa hor isku dayni laheen 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, maanta waa hore ahay lahaan laheen iskana xildhibaan wasiir oo Soomaaliya wadanka wax ku leenahay. walaalayaal, waxaan dhihi lahaa haadalkana ma nagu dheeraanayaa Soomaalida waxaad ka bartay runtii marka maslax saas tartiib waxaan ku bilaawdaa. Waxaan dhihi lahaa oredi waa la dhahay ama horumar waxaa lagu gaaraa marka timihi laga baxo. Maalin waxaa saa xusuustaa nin wuxuu igu yiri af Soomaaliya nin rush dhigan, waxaa saa xusuustaa oo badankii aa garanaysay oo qoraal ah oo buugaha oo af Soomaaliya ugu qoray wuxuu dhahay 10 sano muddo u ah af Soomaaliya baranaye waa ku indhabeelay, waa ku tuma beelay, waa ku dhexaalu beelay. walaalayaal, haddaan rabno inaan guur gaarno waa inaan ku timo beenno, waa inaan ku ilig beenno, waa inaan ku dhaqaalo beenno. waxay lagu weyd
إيه اللغة الاستعمال أنا حلو إله بقدرتي ننحي لبنان وصوماليا بلا سويش مكوها ذكرى ذاتي اللي معها كوفا إيدي لها اللغة كوفا إيدي لها ذاتي واللغة يا بويا أنا ما هو هما إنا قدر بيتو لغة واقوتشنا إنا واقديتي إنا نوايدي بنتي لكن ماشي سجيستا وبلا تفكير